بسم الله الرحمن الرحيم مانتا وحان بلابينا عشر كيني شنات عطب كسي ديداد عشر كي سالبات بينو نقنية معدد أفكا سوماليك فصل كسي ديداد عشر كينا مانتا وحان كبرانينا إيري داقاميات كأفكا سوماليك أفكا سوماليك وحوليه إيري داقاميات آدو فربضان بوليه لكن ما دام أي نكتر نوع عطب كسي ديداد عشر كي سالبات وحان كدغانينا ereyada loo adeegsado ee xoolaha aan dhaqano oo reer miyigu ay sida fiican waxa weeye dilay ku run yahay u adeegsadaan marka ay xoolahooda iyo habtibaaxeedka nolosha ee miyiga ay ku sugan yihiin sida halka kaaga muuqato marka adeegsiga ere dhaqameedka waa kala duwan yahay oo aad buu u badan yahay marka maadaama aynu ka hadlayno xoolihii inagu aan dhaqan jirnay xoolihii mar waa la ilaalinayaa mar haddii ilaahay kuu roon yahay waa aroor mar haddii ilaahay kuu roon yahay waa haddii ilaahay kuu roon yahay xaalado badan ba la gelaya oo xoolahaas ka mid ah laakiin inagu waxaan maanta qodobada aan kaga hadlayno ugu horeeya xoolaha marka la ilaalinayo ereyada loo adeegsado ereyada marka xoolaha marka la ilaalinayo loo adeegsado waa ereyo aada u badan inta ugu adeegsiga dhow waxa weeye aan ka maqnaan haddii ilaahay kuu roon yahay saaxada habtibaaxeedka reer miyiga baynu rabnaa inaynu soo qaadan ereyga koowaad oo marka meeshaynoo ka muuqda waxa weeye soof foofna waa la yidhahdaa dadka qaar waxay yidhaahdaan xoolaha ha la soofiyo kuwana waxay yidhaahdaan xoolaha ha la foofsho marka foof iyo soof waa isla macni marka ereygaas waxaa lagu macnaynayaa waa markii xoolaha inta xerada laga sii daayo la daaqa geeyo xoolihii waa kuu xeraysnaayeen waagii baa kuu beriyey salaadaadii baa tukatay waxa weeye dilaa kuu runaya hawshaadii baad waxa weeye sii gelaysaa nolosha miyiga saa darteed xoolahaaga waa inaad baad u sii daysaa si ay kuugu soo daaqaan marka habkaasaa waxaa la yidhaha sof lambarka labaad wuxuu inoo muujinayaa baadi baadida marka waxaa la yidhaahdaa neefka xoolaha ah oo ma neefka xoolaha marka uu maqan yahay baa waxaa la yidhahdaa baadi neef ariya baa iga maqan ama neef geela ha noqdo ama neef loo ha noqdo neef markaa maqan oo aan kuu soo hooyeen kaa maqan baa waxaa la yidhaahdaa baadi lambarka saddexaadna waxaa ku qoran baadidoon baa ku qoran baadidoonka marka waxaa la yidhahdaa maadaama neef uu kaa maqan yahay qofka raadinaya baa waxaa la yidhahdaa baadidoon warran ba hebel maanta nin baan maanta halkaa jidkaa ku kulanay oo muxuu ninkaas aadii lagu yidhaahdo oo adaraa ninkaa hebele geel buu baadidoonkiis ahaa marka waa baadidoon waa habka waa qofkii xoolaha raadinayay baadidoon baa isagana lagu magacaaba lambarka afraad waxaa ku qoran baytin iyo yaahin laba erey baa ku qoran labada erey marka waa laba erey oo isku adeegsi ah waa habka marka xoolaha kaa maqan aad dadka u weydiiso xooluhu markay kaa maqan yihiin habka aad dadka u weydiinayso baa waxaa la yidhaahdaa baytin ama yaahin baa la yidhaahdaa marka habka xoolaha kaa maqan aad dadka u weydiinayso wey lambarka shanaad waxaa ku qoran isagana dibood ereyga dibood inta badan waa neef xerada marka aan u soo hoyen habeenkaa oo maqan inta badanna ereygaas waxaa loo adeegsadaa geela baa loo adeegsadaa waa erey dhaqameed xagga geela inta badan reer miyigaas ariga dhaqdaa awrtoodii oo kaleetaa laga yaabaa maanta intuu dhaankii ka furay inuu sii daayay kadibna ay markaa waxa weeye dile kuu run yahay ay dhaxday oo markaa ay ka maqan tahay neefkaas marka wuxuu ku leeyahay artigii maanta markii dhaanka laga furay baa noogu dambeysay marka waa dhaxay ratigaasi marka waa dibooday baa la odhanayaa neefkaas geela lambarka lixaad isagana waxaa inoo ku qoran goosan goosan waxaa la yidhahdaa maanta markaad xoolaha raacdo oo saddex meelood oo laba meelood ama meel ay kaa baxsato xoolihi marka xoolihii waa baxsadeen kala bar baa xoolihii kaa maqan xoolo aad u fara badan baa maqan marka waxaa la yidhahdaa goosan waa markii marka saddex meelood oo meel xoolaha ay ka lunto oo marka ay kaa maqan yihiin lambarka toddobaad waxaa ku qoran guryo noqod baa ku qoran guryo noqodka waxaa lagu macnaya isagana reerku waa soo guuray xero cusub buu soo degay xooluhu xerada marka lama ay qabsan xeradoodii hore oo waxa weeye ay ka soo guureen bay u laabteen oo u baxsadeen marka xoolihii waa indhaindhaysay mise waxaa kaa maqan qayb baa maqan marka waxay leeyihiin xoolihii waa guryo noqdeen xagga iyo meeshii laga soo guuray ha loo raadiyay marka baadidoodii dhinacaasa waxa weeye dilaa kuu runya la qiyaasayaa marka inay jiraani oo ay guryo noqdeen marka guryo noqod baa loo adeegsadaa lambarka ku xiga ee sideedaad wuxuu inoo sheegayaa dhalandhool ereyga dhalandhool waa in qoraxda oo kulul la socdo qoraxda oo kulul in la socdo weeye werwer baa ku xiga isaguna la yidhaahdaa
waa loo adeegsadaa marka qaarkood baqoolna waa loo adeegsadaa markii aad duhurkii oo kale tagto qoraxdu aad u kulul reer miyigu markaa go'a intay madaxa saarsadaan bay sii dhalanoolaa markii ninkii hebelahaa waa dhalan noolay baa la odhanaya xoolaha oo kaleta iyagoo ooman baa laga yaabaa intaa soo haraysay inay markaa dila kuu run yahay ay intii aad waxa weeye guriga waxa weeye caana iyo waxa weeye dila kuu run yahay shaah hadda wixii aad karsan lahayd aad ku maqnayd inay tagaan marka xoolihi waa dhalan noolay baa la odhanaya marka qoraxda oo kulul in waxa weeye dila kuu run yahay la socdo waxaa ku xigaa lambarka sagaalaad rageed rageed waxaa loo adeegsadaa neefka xoolaha markii ay qodaximuddo neefka xoolaha markay qodaximuddo waxa la yidhahdaa neefkaasi waa ragaadsayn neef dhutinaya aragtay laxa ahaado ama riih ha ahaado kadibna waxaa tiri neefkaas qodax baan umalaynaya inay ku jirto marka marka qodaxdu ay neefka muddo waxa la yidhahdaa rageed lambarka tobnaad wuxuu leeyahay caraab caraabadu marka laba macnay leeda haddii intaad magaalo oo kale ama tuulo oo kale taa usoo dan tagtay aad waxa weeye qoraxdu goortay gaabato aad ka tagtay marka waxaa odhanaysa waa sii caraabayaayo reerkii waxa weeye waa hasha ilaabis dhow yahay weeye laakiin cabaar buu durugsan yahay ninka reer miyigaa dee isku socod maahid hadaa reer magaalta ay uu ku yidhahdo reerku waa hasha ilaalis ha isku hadlay ninkaas waxaa laga yaabaa inuu muddo afar saac meel loo socdo uu kaaga dhigo mid saacad loo socdo sababta waa nin waxa weeye fayla goostay oo aad u dheereeya wey caraabada waxaa kaloo loo adeegsadaa xoolaha markii dee intaad maanta soofiso xoolihii hadhow aad gabalgaabkii gurigooda xaggooda aad usoo celiso ee guriga aad usoo kaxayso dhankiisa waxa la yidhahda xoolaha lasoo caraabay marka nimanka reer miyiga oo kaleeto intay xoolaha subaxii waxa weye sii daayeen bay qoraxda goortay qabowday bay awrta hadday doonaan soo raranin marka waxa ilaha geediga soo caraabi hebelo awrta adugu anugu argay waxaas aanu sii kaxaynanaayo xeradii waxa weye reer ku sii hoyan laayo waxaanu sii oodeyn way lambarka ku xiga waa mayrac mayraca waxaa la yidhahdaa xooluhu markii ay guriga agtiisa kuu daaqayaan oo gabalgaabkii ay tahay oo qoraxdu ay qabowdahay intaas inta badan reer miyiga waxaa soo beega martaas oo kale martida waa reerka soo beegta si odaygii reerka iyo xaajiyadiisu ay u go'aansadaan neefkii ay martida u loogi lahaayeen casarka waa xilliga gaaban martidu inta badan dhaqanka soomaalida xilli hore bay soo beegaanin reerka laakiin marti habeenbar soconaysa waxa weye dhaqanka soomaalida xoogaa waa ku adag tahay waxaynu ku xigaa erey kale oo 12aad barqin barqin waxaa la yidhaahdaa markii xoolaha hooyada hadday riyuhu u irmaan yihiin ama ay markaa u dhalaan ay waxaraheeda u dhiganayso ama ay caano ka maalayso idaha iyo ugeybka yaryar oo riyuhu dhaleen oo markaa hadii lay ku urayaan caanaha noogin baa la isku sii daayaa subaxii ugeybkaas marka waxa weeye lagu sii daayo idaha waxaa la yidhaahdaa idaha iyagaa waxay u yihiin indho oo subaxii iyagaa idaha soo barqaya marka waxaa la yidhaahdaa korbaxo baa la yidhahdaa korbaxo waxaa lagu sii daayaa marka idaha idaha guriga marka agaagaarkiisa ku soo celcelinayaan inta idaha inta riyaha ooda laga soo qaaday marka xilligaa qoraxdu waxa weeye ay qabowdahay ee qaboonada ah idaha la sii daayo baa waxaa la yidhahdaa xoolaha marka la daajiyo barqin waxaa ku xigaa ereyga mir ereyga mir macnayaal badan buu leeyahay oo afkeenna soomaaligu aad buu hodan u yahay mir waxaa la yidhahdaa wax kasta oo habeenkii aad la kulanto ama aad adigu qabato haddii adigoo iska hurda oo roob ku yimaada habeenkii oo tii cirka ku gaaxsanayd ilaahay kuu shub waxaad leedahay mir xalay roob miraha baa ii daay haddii intaa iska seexato col ay waxa weeye kuusoo dhacaan oo waxa weye dila kuu runya lagu soo weeraro waxaa leeda warnin xalay waa la imirxi goor adigu saq dhexe ay ahayd haddii intaad kacdo aad caanacato sidoo kale waa miratay laakiin inagu xoolaha markaynu ka hadlayno dhankiin waxaa yidhahdaa xoolaha markii habeenkii la daajiyo xilliga habeenkii ah waxa weye aan maalin ahayn habeen ah baa waxaa leedahay xoolihii waa la miro oo inta badan waxaa laga yaaba intay maanta dhaceelka ku maqnaayeen in waxa weye dila kuuranya xoogaa wiilal iyo awdadhe dhallinyaro aa tiraay warbal inta waxa weye dila kuuran maadaama maanta dhan ay soconayeen dhulka intay xoogaa waxa weye dila kuuran daaqayaan halala joogo waxaa ku xigaa qalo qalo waxaa loo adeegsadaa neefka xoolaha ah oo neefka xoolaha ah oo waxa weye hadii ilaahay kuu run yahay ariga aan ka tirsanayno oo markaa ariga baadida waxa weye ku jira neef baadiyo ariga ku jira waa uciyayaa oo arigiisii ay isur yaqaaneen oo isla daaqa jireen waxa weeye meesha ma joogo marka waa qaloonaya adiga laftigaagu haddii fasalka form two oo kale aad tahay oo saaka lagu yihahdo form three xiisad ku qaado ardada fasalka dhigataay iyagu waa is yaqaaneen adiga laakiin xoogaa waa qareybsanaysaa dadkaasoo shibtaada u baxaysa ay hadlaymaysa meesha ardada kale ay macalinka su-aalaha weydiinayaan oo kale adugu waa iska aamusnaansaa sababta jawigaas adiga waa jawi kugu cusub wey saasoo kale neefkaas waa neef qala ah oo ariga kan maaha arigiisii waxa marka waa uciyaya neef qala ah baa ariga ku jira marka la leeyay waa neef markaa baadiya oo aan ka tirsanayn xoolahaaga xoolo kale kaaga soo wareegay marka waxaa ku xigaa haraaryo haraaryo waxay yidhaahdaan neefka xoolaha markii qoraxdu ay ka tanbadiso qoraxdiio aada u kulul baa waxa weye dila kuu run yahay neefkii cidla ka heshay marka afkuu kala qaadayaa neefkaasi waxa weye waa haraaryooni
carab ku soo saaraya markaasa hooyooyinka waa yaqaana waa neefkaas waa haroyoonayay ma geed harle iyo hal la geeyo madaxa iyo meeka biyaha loogu shubo waxa way dilay ha lala tacaalo xaalkiisa hararya marka loo adeegsada waxaa ku xiga muqlo baa ku xigta muqlo muqlo waxaa la yidhahdaa neefka shilin baa xoolaha cunta miyiga marka neefka shilintii baa ka tanbadinaysa shilin aada u fara badan baa cunaysa marka addimadii uu ku taagnaayo uu ku soconayay ma hayn karaan in neefka culayskiisa marka wuxuu noqonayaa neefsi udhacdhacayu markaa noqonaya hooyadu markaa waa garanaysa waxaa neefkaas waa muqlaysan yahay heblaayo orod waxaa samaysa haddii ilaahay kuu runyahay bal shilinta waxa weeye ka guro marka habkaasoo kale taa la yidhahdaa marka shilintu waxa weye neefka ay soo ridato waa waxaa la yidhahdaa muqlo 7-10 waxaa ina ku qoran biyarabo xooluhu waa oomanaayeen neefkii waxa weye biyihii buu iska badiyay ceelkii marka xoolihii goorta laga dareeriyey buu isagu ceelka ka kici waayay neefkaasoo kale waa biyarabooday baa markaa la yidhahda marka dadka marka waxa weye meesha looga tegay baa ama looga tagaa oo neefkaas haya ama waxa weye adii la kuu runyahay gaadiidkii aa wadatay iyaa saarsanaysaa ama waxa weye si kale baa ula tacaalaysaa neefkaas marka waa neef waxa weye adii la kuu runyahay biyihii iska badiyay wey qofka bini aadamkaaba goorta aad u haraado oo aad biyo cabto biyuhu waa kugu dhacayaan marka waa ku mudayaan markaa biyu aad baa ugu xanuunsanaysaa marka saasoo kaleeto qaabkaasoo kale marka ee neefka biyuhu u qabtaan baa waxaa la yidhahdaa biyarabo 8-10 waxaana ku qoran maadaama aynu xoolaha ka hadlayno xoolaha dhul waxa weeye la daajiyo iyo dhul waxaa jira dil ay ku run yahay reer miyiga ay degaan marka ereyo ay u adeegsadaan baa waxaa rabnaa inaan iyagana ku soo darno oo meesha aynu aragno 8-10 marka waxa inoo sheegaya doog doog meesha hadday taha waa meel barwaaqa oo ilaahay raxmad intuu ku shubay waxa weye dil ay ku run dhirteeda ay magooshay xoolihiina anfac fiican u leh baa waxa la yidhahda doog waa meel barwaaqa ah oo xoolaha cuno fiican u leh abaar baa marka iyaduna jirta abaarta marka dhulka marka la dhulku waa abaar waa kala duwan yahay ninka reer miyiga hadduu markuu ku waramayo ku yiraa warriyo abaarta lagu jiro abaar baa lagu jiraa abaartaas marka waxa weeye dilay ku ranyay waa noocyo badan tahay marka abaar la leeyahay ma noqonayso moogtahay hal ere dhinac kaliya loo macneynayo mar waxaa la raacinayaa maxarshoon mar waxaa la raacinayaa maxarshoon baa la raacinayaa marna waxaa la raacinayaa jimcoon haddii la yidhaahdo marka jiilaal iyo abaar waa isla dhulku markuusan lahayn weeye moogtahay dhir xooluhu ay anfac fiican u leh marka waxaa layaa reerku goortuu ku waramaya ninka reer miyiga wuxuu kuleya warinow jiilaal jimcoon baa lagu jiraa ama wuxuu ku oranayaa jiilaal maxarshoon ah baa lagu jiraa haddii marka maxarshoon la yidhahdo xooluhu dhirta wax ay ka soo qaadaan ma leh biyana meeshu ma leh waa ceelka dheer weeye marka waa nolol aad u adag weye hadduu laakiin ku yidhaahdo jiilaal jimcoon baa lagu jiraa xoolaha xooluhu meelay u arooraanna waa leeyihiin oo ay biyo ka soo cabbaan dhulkuna waxa weeye dilay ku runyay xaab iyo caws iyo dhul qalalan buu dhir qalalan oo gurto buu markaa uleeyay haddii marka dhanka kale marbu wuxuu ku oranayaa war goorta isu timaadaan war dhigii waran aa tiraadi wuxuu ku oranayaa haddii ilaahay kuu runyaa wuxuu ku dhahayaa wuxuu ku oranayaa inuu xaal waa samoolad buu ku oranayaa xaal waa samoolad samoolad marka ereygaas markay samooladka markay adeegsanayaan ninkaasi reerkiisii buu joogaa iyo waxa weye dilay ku runyay miyigiisii buu degan yahay xaal waa samoolad hadduu ku yidhaahdo xooluhuna waxa weeye waa u daaqaan biyana waxa weye dhulku waa u leeyahay haddii ilaahay kuu roon yahay colaad marka ciday ishayaan iyo ciday ka baqayaaniinna ma jirto marka barwaaqo xasilooni buu isaga jiraa dhulkiina baad buu leeyahay marka xaal waa iska samoolad hadduu ku yidhaahdo barwaaqadiisaa jaran waxba kama maqna marka erayada noocaasoo dhan baa markaa halkaas inoo ka dhashay iyagana aaf baa kuu soo hadhay ereyga aaf aaf waxay reer miyigu yaqaanaan dhulka aan cidla degeynayno cidlada marka dugaaggii xoolaha cuni jiray waa joogaa isagu laakiin dad iyo doonyo iyo waxba ma joogaan waa meel cidla ah marka waxaa laga yaa inaan ta sahan ku timaado dhulkaas uu kugu noqdo dhul aad cid aad kusii hoyatiy waxba aa ka weydo markaasaa leedahay war maantan dhul aafa baa igu soo beegmay waxa weeye muddan kusoo jiray waxa weeye cidna ma deganay abaar dhowr baa iyaduna ku xigta abaar dhowrta reer miyigu waxay yidhahdaan waxay reer miyigu yidhahdaan abaar dhowrta doog baa halka kan roob baa kuu da-ay dhinacaan waa doog dhankaana waa abaar marka dhul waxaa jira doog roobkana ka warqaba abaartana ka warqaba oo meel dhexa ah waxa weye dila kuuranya oo ciiraah roob yar oo ciiraa buu leeyahay marka dhirtiisu xoogaa yar oo qabow ah oo ka soo gaaray dhanka dooga roobku ka da-ay baa jira dhankaana qiiqii iyo abaartii kulaylkii baa kaga baxay marka diilin madow bay markaa noqonaysaa dhanka kanna waxay noqonaysaa dhinaca abaartaha dhinacana waxay noqonaysaa dhinaci doogga hooyooyinka marka waxay yidhahaa ariga halkaa u ekeeyo heblaayo dhinaca abaar dhowrta intaa ka madho bal xagga isugu soo celi ariga marka waa meel waxa weye dilay kuu run yahay abaar ka warqab ah weye dooggiina waxa weeye waa u dhowdahay oo xoogaa ciira ah bay leedahay markaa way 2-20 waxaa inoo ku qoran aftin aftinka dhulka la yidhahdaa waxa weeye waa dhul intuu roobsaday dhirtiisii ay magooshay oo aada u baxday aan idina deganin marka adoo sahanaa laga yaabaa inaad timi marka sahan inaad ku timi
atira war maanta waa sahamiyeyo dhul hadii ilaahay kuu runya aftin ah baan tegay idina kaagama soo horreyn adiga marka xoolahaagii baa usoo horaraysaa marka haddii ilaahay kuu runya waa dhul barwaaqa ah oo dhirtiisa aada u baxday oo xoolihiisii waxa way geediisa aan weli la baargooyin barwaaqa waxa ku xiga omos ereyga omos ereyga omos isagu saddex qodob buu isku darsanaya dhulku waa omos haddii lagu yidhaahdo waa dhul baad la'aan ah oo xoolihii waxba aysan ka goosanayn biyana biyo ka dheerna ah oo waxa way dilay kuu runya ceelashii iyo waxa way wixii dhan ka fog haddana kulayl buu ku darsaday marka marka dhulku hadduu omos yahay wax wey waa ku adkaanaysaa nolosha marka miyiga hadii ilaahay kuu run yahay iyo xoolaha iyo habtaba xeebka geediga iyo hadii ilaahay kuu run yahay xoolo dhaqashadu inay kusii nagaato marka qodob kale inoo ku xiga oo ah xoolaha marka biyaha loo raadiyo xoolaha marka biyaha loo raadsho waxa wey hadii ilaahay kuu run yahay baal raa ereyada loo adeegsado erey afar iyo labaatan ereyadii hore buu la socday oo waxa weeye waranbixi waranbixiga waxaa la yidhaahdaa dhulka markuu baxo cawskiisu oo dhirtiisu ay baxdo oo waxa weeye dilay ku runyaana cidina deganay laakiin ninka reer miyiga wuxuu halkaa u degi waayey sababaha ka mid ah waxaa ka mid ah inay meeshaas meel dugaag badan tahay oo dadkii ay ka kala carareen oo nin walba xoolihiisa la cararay iyo inay tahay meel colaado looga cararay waranbixi baa marka la yidhaha cawsu waranbixi ah baa ku yaala dii la yidhaha ama naq iyo ramaas waranbixi ah waxa weeye cidina ma degin waa adag tahay in la dego ama ha looga boqo dugaag iyo bahallo miiran meesha ha ahaato ama waxa weeye haddii ilaahay kuu run yahay hab kale oo colaadaha dadka dhex mara ah ha looga carbee waa meel aan la degin weyn marka iyadu waa ka duwan tahay dhulkii kale oo aftinta la kaas waa mid uusan cidna ka baqayn oo uu degi karo waaya ereyga marka ku xiga halka waxa weeye kal kal marka waxa weeye macnayaal badan bay leedahay haddii caloosha oo kaleeto waa lagu tilmaamaa kale hadduu qofku ku yidhahdo hebel kal iyo laabaan kuu salaamo yacani qalbigiina xumaan kuugu haya calooshiina xumaan kuugu ma hayo odhan kara kal waxay kaloo yidhahdeen meel biyo galaan oo meelaha dhulkeena ka mid ah kal ay biyuhu galaan marka roobooga wax wey dhulka u do-o waxaa kaloo la yidhahdaa markaynu rabno inay masagada ama haruurka ama badarka aynu tumanno mooyaha usha waxa weye dila ku runya aynu badarka ku tumanana waxaa yidhahdaa kal marka afkeenu waa af waxa weeye hodan ah marka inagu halkan inoo ku jiraa kal xooluhu markay ooman yihiin oo waqtigii la waraabin lahaa uu soo galo xilligoodii baa waxaa leeyay arigu maanta waa kalan yahay ariga kalkiisii baa maanta la joogaa wey marka waa la waraabinayaa waa in la waraabiyo oo ceelkii loo dhigo oon baa ku xiga oonka waxaa la yidhahaa xooluhu markii ay biyo u baahdaan adigu marka aad biyo u baahatay waxaa odhanaysaa nin haraad bay ahayeen laakiin xoolaha inta badan reer miyigu waxay u adeegsadaan oon bay u adeegsadeen marka waa xooluhu markii ay biyo u baahdaan aroor baa ku xiga aroorka waxaa la yidhaahdaa xoolihii markii ay biyo intay u baahdaan marka waxa weye ceelkii loo dhigo baa la yidhaha xoolihii waa la arooriyey waxaa ku xiga guul baa ku xiga xoolaha aa aroorisay marka ceelku waa kuu dhowaan kara waana kaa fogaan kara erey marka la yidhahda guul baa meesha soo gelaya guul hadduu meesha soo galo macnaha waxa weeye xoolahan la arooriyey oo guriga laga soo kaxeeyey ka soo qaad xarafka ah inuu gurigii inoo yahay ba'na uu inoo yahay ceelkii inoo yahay xooluhu marka intay soo arooraan maanta lasoo arooriyo qoraxdu ay meelaha ceelka oogadiisa ugu dhacdo laakiin aysan ceelka gaarin baa waxaa la odhanayaa xoolahaasi waa guul guulkaas marka waxaa raacaya xooluhu maadaama aysan weli cabbin guul ooman baa la odhanayaa marka waa ooman yihiin marka waa soo waraabisay oo waxa weye dila kuu runaya ceelkii baa ka soo furisay maalintii dambe baa adoo meelaha dhexe sii wado aan weli gurigii gaarin baa iyadana halkaa uga xero dhigtay iyaduna waa guul oo weli gurigii iyo ceelkiibu xoolo u dhexeeya laakiin marka maxaa raacaya waa guul cokan marka guul cokan marka la leeyay marka muxuu yahay marka waa wabax weyn marka guul marka ereyga guul waa markii xooluhu ay u dhexeeyaan guriga iyo ceelka dhexdiisa ay fadhiistaan laakiin marna waxaa la raaciyaa guul ooman marna waxaa la raaciyaa guul cokan baa la raaciya waxaa ku xiga ceelalyo baa kugu xiga ceelalyo marka waxaa lama macnay leedaha mar waxaa la yidhahdaa xoolaha markii adiga iyo aab oo kale iyo waxa wey gabar walaashaay oo kale ama hooyo kale ay kula wado aroor xoolu yihiin in aabe iyo wiilka oo kaleta ay sii hormaraan ceelka kaaga sii hormaraan oo yidhahdaan yeelkii baan usii diyaarinaynaa xoolaha idinkuna soo kaxeeyey marka ceelalyo waxa layidhaha qofka xoolaha ceelka uga hormara si uu qalabkii xooluhu ku cabi lahayn usii diyaariya waxaa kaloo ceelalyo lagu macneeyaa mar kale iyadana oo macno kale oo afkeena ka mid a uu leeyahay haddii xoolo waxa weeye ooman ay ceelka yimaadaan adoo ceelka jooga a xoolaha waraabiso ama xoolahaaga ku fili ama markaa cid kale usii dhiiba waxaa odhanaysaa xoolo waxa weye dila kuran ceelalyaaba maanta ceelka ku arkay oo aan waraabiyey hebel baan usii dhiibay ama xoolahay ku jireen marka xoolahaasna waa la yidhahdaa ceelalyo hormo baa kala ku xigta iyaduna hormada waxaa yidhahdaa xoolaha markii si aanay kaalinka isugu ciriirin meesha ay ka cabiyaan in loo soo daayo qayb qayb baa waxaa la yidhahdaa hormo waxaa ku xiga horid horiddana waxaa la yidhahdaa marka daqiiqada soo daynta xoolaha si waxa weeye neef walba meel ugu habboon uu biyaha uga cabo baa qayb qayb xoolaha loo soo daynaya waxaa la yidhahdaa marka hormo soo mahayn marka soo dayntaas xoolaha aa qayb soo daynaysana waxaa la dhahaa horid
kaalin baa meesha ku xiga. Kaalin marka hadii la yiraahdo erayga kaalin hadii loogu dhawaaqo hebel doorkaaga hawsha ka qabow, laakiin hadii kaalin la yiraahdo waa darka ama waa meesha xooluhu marka ay ka cabaan oo yeelku yaallo. Waxa ku xiga kamiin. Kamiin waxa la yiraahdo xoolihii oo manaa markaad waraabiso biyaha u horreeya ay cabaan. Biyaha u horreeya ay cabaan baa waxa la yiraahdaa kamiin. Biyaha u dambeeya xooluhu markaad ceelka ka kaxaynayso ay cabaan waxa la yiraahdaa rakaad baa marka iyagana la yiraahdaa. Marka kamiin iyo rakaad way iska soo horjeedaan. Oon iyo hadii la ku runyaa wabaxna way iska soo horjeedaan. Wabaxa waxa la yiraahdaa xooluhu markii ay cabaan, markii xooluhu biyo ku cabaan baa waxa la yiraahdaa xoolahaasi waa xoolo wabax. Waaye 36 ereyga wuxuu inoo sheegayaa fulin. Fulin waxa la yiraahdaa xooluhu intay cabaan markii waxa way wixii waxa way dilay ku runyaay ceelka ka dareerinayso gurigooda u dhigayso baa waxa la yiraahdaa xoolaha ha la fuliyo. Waxaa ka soo horjeeda iyadana aroor. Xooluhu markay aroorka yihiinna waxay ka yimaadeen gurigii oo waxay u socdaan ceelkii. Markii ay fulinka yihiinna ceelkii bay ka tageen oo waxay u socdaan waxa way dilay ku runyaay gurigii bay markaa u socdaan. Marka labada ereyna waa isku soo horjeedaan. In erayada sharaxooda kaliya aad meesha ku baranayso ma aha, xataa waxaa ka faa'iidaysaa erayada iska soo horjeeda ilaa ardayga erayga waxaa loo weydiin karaa in erayga sharaxa la yiraahdo macnihiisa raadi, iyo in la yiraahdo erayga erey la micno keen, iyo in la yiraahdo erayga erey ka soo horjeeda keen. Marka intaba waxa weydiin ku run yahay ka faa'iidayso. Waxaa kugu xiga xaragmar. Xaragmarta reer miyigu waxay yiraahdaan goortii ceelashu waxa weeye hadii ilaahay ku run yahay xoolo badan isugu yimaada bale or maanta waa daahaynio dhaankii waa la daahayaa. Ceelasha waxay ahaayeen xaragmar ahaa marka meelay xoolihii ka cabaan. Haddii ama waxay noqon karaan in biyo yarood bay noqon karaan oo biyaha aad ugu yar markaa oo waxa weeye reerba wuxuu sii sugay reer kale xoolihiisu sii sugay markaa. Marka xaragmarka waxaa la yidhaa xooluhu markii ceelasha ay ku bataan oo waxa weeye ilaahay ku run yahay kanshadii ama fursadii xoolaha waxa weeye lagu waraabin lahaa markaa la waayo. Madi baa kugu xiga. Madiga waxaa la yiraahdaa neefka caanaha badan. Waxaa kaloo la yiraahdaa wiil baa laga yaabaa intuu reer dhistay inuu waxa weeye uu alaystay ama uu dhintay, hadba kaa u taqaan ama uu xijaabtay ama uu geeriyooday, hadba kiyaa u taqaan. Waxaa laga yaabaa wiil inay islaantaas waxa weeye dilay ku runyaa dhasho. Wiilkaas marka aabihii isaga waa dhintay waxaa la yiraahdaa madi isagana baa la yiraahdaa. Oo inta badan dhaqanka inagu aan leenahay wiilkaas waa loo dhisaa, reer baa loo dhisaa si madaxa waxa weeye reerkaas uu usii raago oo waxa weeye wax uga jira. Waa loo dhisaa wiilkaas. Marka madina waxaa la yiraahdaa neefka caanaha badanna waa la yiraahdaa. Wiilkaas waxa weeye dilay ku runyaa hooyadiis ay keligii dhashay oo aabihiis dhinteena waa la yiraahdaa. Waxaa kugu xiga baaqima. Baaqima waxaa la yiraahdaa neefka caanaha yar. Marka afku waa hodan oo waa lagu kala duwan yahay. Dadka qaar baa baaqima neefka caanaha yar waxay u yaqaanaan badho, kuwa waxay u yaqaanaan biqjaar, kuwa finaaq u yaqaan, kuwana waxay u yaqaanaan baaqima. Marka adigu kaa doonto u aqoonso, laakiin waxa weeye waa af hodan ah oo waxa weeye dilay ku runyaa inagu aynu leenahay. Heeco waxaa la yiraahdaa meesha hooyadeed baxday oo waxa weeye riyaha caanaha looga leso. Erega bixid marka reer miyigu waxay u adeegsadaan neefka haddii intay uu xanuunsado oo kale ama bahal dhaawaco oo kale ay biraystaan waxaa la yiraahdaa neefkaas ay bireeyaan waxa neefku waa baxay. Haddii laakiin uu kale waa la yiraa waa baxday. Waxaa kuu soo haray markaa senyo. Senyo waxaa la yiraahdaa rida aan geesaha lahayn. Waxay kaloo u adeegsadaan dhaqanka soomaalida markaynu macnaha kale loo yaqaan waxaweye geelana waxaa la yihahdaa senya la yihahda. Waaye galaalo waxaa la yihahdaa laxda ama wanka ama naysha madaxa bartankiisa cad baa la yihahdaa. Wankaasi waa galaalan yahay ama sabeentaas waa galaalan tahay ama nayshaasi waa galaalan tahay. Ogol waxay yihahdaanin rida hooyada iyadoo ciidana u qaban ay maasho waa ri waxa weeye dilay ku run yahay ogol ah bay yihahdaa ridaas. Hebed waxaa la yihahdaa rida waxarteeda iyo waxaraha kale hadday timaado guriga ay isugu mid yihiin oo waxartii doonta ay nuugto markaa oo waxaru aysan u kala soconayn. Waxaa inoo ku xiga markaa qalabka xooluhu ay ku cabaan waxaa ugu horreeya qabaal. Qabaalkii marka wakaa dhirtaa laga qoraa xoolaha lagu waraabiya. Waxaa kugu xiga dalow ama wadaan warshayga ceelka biyaha lagaga soo saaro marka isagiina waa kaas. Waxaa ku xiga kaa maqan markaa xarigii lagu xiri lahaa wadaanta si waxa weeye qabaalka biyaha waxa weeye loogu shubo ceelkana biyaha looga soo saaro. Xarigiina waxaa la yidhahdaa dawlis, isagiina wakaa, isagoo xiran waxa weeye dilay ku runya la laaban. Marka waxaa inoo ku xiga layligaas in aad markaa ka jawaabto su-aasha koowaad waxay ku leedahay xoolaha maxaa loo yaqaan, maxaa xoolaha loogu sahamiyaa, sahanka maxaa xoolaha loogu diraa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay maxaa loo yaqaan neefka qodaxdu markay muddo. Su-aasha saddexaad maxay tahay dulucda maahmaahdani ari been waadida beense ma dhutiyo. Afar maxaa loo yaqaan xoolaha maqan qofka raadiya xoolaha maqan qofka raadiya maxaa loo yaqaan. Lambarka shanaad maxaa loo yaqaan xoolaha xeradii laga soo guuray u baxsada. Halkaas buu casharkeennu inuu ku egyahay. Casharkeenna kusii xigaana erayadaas baynu kusii socon doonaa hadii ilaahay idmo.
halkaasaan ku joojinayaa.